dagaal kaan ayaa ciidamada ka tirsan kuwa kumaandooska ee danab iyo xubna ka tirsan ururka al-shabaab waxa uu ku dhaxmaray wadada xiriirisa deegaanada Janaal iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo digwariir ee gobolka Shabeelaha Hoose dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubna ka tirsan ururka al-shabaab ay qarax miino u dhigeen ciidamada kumaandooska danab oo ay weheliyaan saraakiil Mareykan ah sidoo kale uu dhacay dagaal toos ah wararka laga helay ayaa waxay sheegayaan in dagaalku qasaare ka soo gaaray labada dhinac hase yeeshee aan si rasmi ah loo cadeyn karin waxaana dadka deegaanka loogu dagaalamay ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayeen ciidamada la weeraray oo ka baxay deegaanka Janaale ayaa ku wajahnaa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose oo ay howlgallo ka socdaan Raxiim Maxamuud Yusuf Sam News TV Muqdisho